الله الرحمن الرحيم وحن ساك هلكن كو دوبيا تيخ غبايا و دبا سوتا تيخ ان ام هبين دويتوله يوتيوب كو اركي واي سو غليين ابو وين عبد الرحمن علي جامع ياسين يو اسماعيل عبد الله علي غرب رواقه تيخ لاسو او وجيه بدنا و انو ملانيه بلشده ان بدنا اني لا دغيستين لكن اني سيده فهمين انيغو ابو وين كي سؤاله كو علينيه ما دام أنا تحت فهمين مهمة دوينا تفهمت السوقان تو معناه كفر دو أنا جو كل علينا يا أبوان كيس سؤاله أيان هل كان تحتا ما يلا بدنا دعاء دعائنا يا وأركت ذي ذا فالميلي هي أنا جو أم لي يوم مقرنا يسألوا كي لما مرتي يهوجة تصارين ربطا أيان هل كان أنا تحت يركض بجيني يا مان ده جابي عبدو واني جداي ويا داني يقوي السوقان تو يدوحي داني tirir kama tirshiyo meel xumaan lagu daw galaaye dagaal kuma galo admigi iyo ruuxna maan durooye tooxaygu waa waday dood wanaag tahay dandansi uma gabiyo dooni siyo faane dunyo kuma urursado ragba dilaya geraare timnaha ma kala furin markay daqaro yeelene wan daboolay mansooyinku siima daba garine waa su'aal daaweyn maalintan dib u jallacaye waxbayaan dib sii dhiganinoo ku dardar wareyne arar lagu madaalee tixdaan ku dulmarayaaye afarta daliil shee balaan hoosu dadego duurjoogtii qaarbaa gurtiyo daasadaa tidhiye waadnoo dulmaraysaa tixdana diinka qaar aweyne waanu ka dalbanaynaa abwaan dib uga fallo dunidiinay waalatuu dulmigu baahay daacaddiina ay dhimatay oo duhur la soo aasay toqonkii oo fariidkii waqtigu daarad wada keenay danta guud raggii xirin jiray iyo diriicii naafoobay u dilaalkii xoogaystay oo dobta ka ciisiiyey anoon dowlad iyo shacab midku dacalka saaraynin waa daahir iyo shamis warkii adduraad tiri daliilkaaga goortaan arkay dihatay laabtiye inkastoo aan dulqaad badan oo daahay eraygayga inaan dooxo araggaygabanta ka doorbidaaye dan yartoo la dhaawacay ninoogii wadamqaanayaaye xaqoodoo la duudsiyey intuba way dawarayaane damiirkoodu qaar u dhintuu daallan baa jiraaye waa duni dareenkii wacna dollar iibsada duurjoogtii qaarbaa gurtiyo daasadaa tidhiye oo wadno dulmaraysa tixdan idinka qara weyne waanu kaa dalbanaynaa abwaan dib uga fallo abihi loo durbaantumay bulshada daan ku kala odan diintii iyo kitaabkii alloo daaqad ku aabaaday dastuur iyo wax shaydaan markii daawo laga baadhay duqa ee xatarinaya iyo beenta laga doortay damiinaan wax soo baranin oo dhaartu doobinaya digaaga haddaan la iska dhigin iyo duula ku adraya oo diray iska sare maydhan yahay daxalna hooseeyo muxuu ruux dib jirahoo qariibaan uun ku daawadaa dembiga intaa leegmi dhigaya qaar ka sii daranba waxbayaan dabuubiyo odhah durugtay faallayne maangaab ku diirsada xumuhu waa mid daallina markii uu haldoorkii bulshadu dabinaasayo oo uu dalluun dheer ku riday diifna ku abuuray xanuunada dilaaga markii la ysku wada dartay iyagii waxdaadihiin lahaa dawgii ka hallaabay ee uu duliin ku faafee dhammaan u dalkaba gaadhay digtoor kuma noqon karo ninkii keenay duumadaaye daacuun raggun baa qaboo qaaday dumarkiiye daayartiina waa taa cabdowlow durus dhigaay daayartiina waa taa cabdowlow durus dhigaay waadno dulmaraysa tixdan idiinka qara weyne waanu kaa dalbanaynaa abwaan dib uga faallooda duurjo doorsoonka waayadan jire doorkan ugu fiican doorkan ugu liitaa doorsoonka waayadan jire doorkan ugu liitaa dabiibkii u wanaaggii markii laysu dacareeyey dulligii waxaystaa miskiinuu ku deganaayo haddaan laydafirin oo aan bilayga daba qaadan doorbakii hantida si haya duub u soo xidhaane duqay intii albaabada intay diiraddu abaartay damacaagii helo imalaa waanu duur xulaahe diyaaraadka kacaa iyo sidii daala midabkeedhe
yaraadka kacayo sidii daala midabkeedde darandoorii qorigii u dhaca uu darweesh ridayde duuduu midhaa lagu liqaa darayga weeyaandhe turjoogti qaarbaa gurtiyo daasadaa tidhiye waadnoo dulmaraysaa tixdan idinka qara weyne waanu kaa dalbanaynaa buwaan dib uga faallo yuusuf cabdiraxmaan oo kamaramaanka adi aad baan u salaamayaa dhammaan bahda halabuurka meel kastoo joogaan ummadda muslimiinta iyo soomaalida asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu